aad iyo aad baan waa soo dhaweynaynaa haddaanu nahay reer koonfur galbeed. Anigu saad sheegtayba waxaan xildhibaanada laga soo doortay koonfur galbeed oo ah federaalka, gaar ahaan degmada Baydhabo. Marka waxaanu aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsanahay. Waxaanu ka rajaynaynaa amase aan ognahay wanaag iyo maaragtay wadatashi iyo wada shaqayn hordhaca in ay ka dhici doonto magaalada Baydhabo, madaxweynaha iyo maamulka koonfur galbeed Soomaaliya iyo bulshooyinka koonfur galbeed Soomaaliya inuu dhexmari doono wanaag iyo isfaham badan iyo wada shaqayn. Taasaan maaragtay wanaag baka aanu aragna. Wata xildhibaan Mariime, aad baad u mahadsan tahay. Xasan Sheekh Kowr calaamsaalkiisa, dhanka kale waxaa la rajaynayaa inuu booqdo xarumaha kale ee maamul goboleedyada dalka. Arrintaasi maxay kaga dhigantaa guud ahaanba maamul goboleedyada dalka oo ku horumari doona magaalada Baydhabo maalinta berita ah? Horta alxamdulilah, ilaahay baa mahadle, ilaahay baa shukri leh, waa madaxweynihii dalka. Ilaahay baana siiyey, ilaahay baana u qadaray inuu madaxweyne noqdo. ilaahay baa u qadaray iyo maaragtay shacabkiisa iyo xildhibaanadiisa oo maaragtay gacan weyn siiyey oo dadaal badan suubiyey inuu soo baxo Xasan Sheekh Maxamuud. ilaahay baana siiyey, dad badan baa tartamay, calafku waa iska gooni. marka madaxweynaha inuu koonfur galbeed ku hormaro, horta Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne dalka, waana ku qasban yahay. sharaf bay u tahay, ammaan bay u tahay, horumar bay u tahay inuu gobollada uu kulligood uu booqdo, gaar ahaan inuu magaalada koonfur galbeed inuu ku hormaro. waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud koonfur galbeed wuu yaqaanaa, waa dad maaragtay koonfur galbeed waa dad aad iyo aad wanaag badan, waa dad dowlad jecel, waa dad nabadgelyo, waa dad maxay ahayto haddii Soomaali jirto waa dadka Soomaali ugu maaragtay dhaqan fiican weeye. marka inuu ku hormaro wuu yaqaanaa, wanaaggoodu yaqaanaa. marka saas darkeed jacaylkiisa iyo maaragtay aragtidiisa iyo aqoontiisa taas baa keentay. aad baad u mahadsan tahay. waxaa la xasuustaa dhanka kale koonfur galbeed in ay ka mid ahayd maamul goboleedyada mucaaradka dowladda ka aragti duwanaa xilligii siyaasadda loo kala ordayay, dowladdii meesha banaysana markaasi aad ula safnaa. marka sidee kula muuqan karaysaa xiriirka cusub iyo waxa laga filan kara guud ahaanba in markaasi uu Xasan Sheekhna uu noqdo qof meesha ugu horreeya uu tagay? Xasan Sheekh waxa weeye reer koonfur galbeed horta sidoodaba dadka wax mucaarada maaha. dadka maahan maaragtay dowlad walbo imaata iyo maamul walbo imaada waxay ula shaqeeyaan si maaragtay wanaagsan bay ula shaqeeyaan. waa dad dowlad ku noola, waa dad dowlad jecel, maaha dad dagaal maaha, maaha dad maxay ahayto dhibaato maaha, waa dad deris wanaagsan, waa dad dowlad ku nool. mar walba waxa weeye marka dowladdii maxay ahayto halkan ka baxday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la shaqeynay si wanaagsan baan ula shaqeynay annagoo aan cinda mucaaradaynin. cid walbana mucaarad bay leedahay, meel walba mucaarad waa jira. mucaarad hadda maaragtay oo dhibaato badan oo maaragtay annagu hadda ay koonfur galbeed qabta ma jiro. marka cid walba in annagu dowlad walba inaan la shaqeynaan rabno, madaxweyne walbana waa la shaqeynaynaa. marka reer koonfur galbeed iyo guud ahaan maamulkaasba cid kasta ee timaada markaas dowladda aad bay ula shaqeynayaan? cid walba oo imaata oo wanaag ku imaata oo dowlad ku imaata oo waddanka inay rabaan inay horumarisiyaan ee dadka iyo dalka iyo dadkaba dan u ah baanu la shaqeynaynaa. cid godob aanu maaragtay ula shaqeynayna ma jirto. cid walba oo maaragtay madaxweyne kasta waa la shaqeynaynaa iyo maamul walba waa la shaqeynaynaa. waa tahay maamul goboleedyada ayaga laftirkooda waxaa aad loogu xantaa in ay caqabad ku noqdaan dowladda federaalka ama dowladda dhexe, iyagoo markaas qaarkoodba mararka qaar xulufo noqdo haddii ay ka waayaan danahooda islamarkaana la culoobo. marka Xasan Sheekh Maxamuud oo horay dalkan maamul goboleedyada markaasi u soo dhisay, madaxweynena marka soo noqday, haddana madaxweyne cusub la doortay, sidee kula tahay guud ahaanba maamul goboleedyada dalka idil oo uu la macaamili karaa oo caqabadihii hore loo soo maray oo uu kaga gudbi karaa? Xasan Maxamuud horta waa madaxweyne hore soo maray, waa nin waaye araga, bulshadana waa la soo shaqeeyey. sida aad la socotid maxaa weeye waxaad leedahay xisbigan weyn oo UNDP waa gartay, xisbigaas buu leeyahay, jaamacad buu lahaa,
محيط وانين برشاد مدبدا لسو شقيي مركا وحوي واواي عرق مدحوين هورنا واسوان نقضي مر هدو يهي نكاس مركا عدوالبا انو لشقيي وصيوناكسون لشقيي وحو اليهي اقوام بو اليهي واي عرق نمو اليهي وحبضان بو كفا ايديستي افر سنو شن سنو محاد عبد الله فرماجي هستي انتاس بو اركاي wixii qaldamay wa arkay wixii saxmay wa arkay taasna wuxuu ka waay aragmo oo maartay saacsanaya taas waxay tusaysaa inuu wixii qaldkii dhibaato keenay inuu kaleexdo wax walba oo maartay oo saxna inuu sood u wado wixii qaldan inuu toosiyo horta taas buu qasban yahay waan in waay araga marka waxa aaminsantahay in wax badan isku wada inuu wax badan isku wada karo oo maartay in walba sidoo ula shaqeeyo ula shaqeynay maamul goboleed walba sidoo asaga madaxweynaha uu ay ula shaqeeyaan waasagoon ula shaqeynaya wata xiliban maryam macalin isaaq dhanka kale hadii aynu eegno oo halkaas aan kaga gudubno booqashada maalinta britain la filayna xasi shaqo ku tago magaalada baydhab dhanka kale koonfur galbeed wax la isku haystaa madaxweynadeeda oo dadka qaar ay aaminsan yihiin in markaasi sanadkan uu ku egyahay halka markaasi lafta garen iyo sidoo kale maamulka yana ay sheegeen in ay markaasi ay ku darsadeen sanad oo baarlamaanka oo lagu leeshiyay arintaas ayaa siyaasiin badan buuq ka dhalisay oo qaarkood baydhabo ay tageen halka kuwa kalena inta ay joogaan oo ay leeyihiin arintaasi sharci ma ahan halka kuwa kalena ay leeyihiin arintaasi waa in markaasi aan sharci darro ay tahay marka adigu ka aragti ahaan maxaa qabtaa dadka buuqaya oo dhahaya waxaa jira maamul xileedkii madaxweynaha waa dhammaaday ma dhammaan sanadii wax la jiraa haray madaxweynaha isaga iskama suubsan waxaa suubsaday maxay ahto xildhibaanada iyo guddoonka iyo xildhibaanada ayaa waxaan suubiyey iyagaa ka shaqeeyey iyagaa jeclaaday in maaragtay iyagii madaxweynahooda ay isla jaan qaadaan ay maaragtay hal mar maaragtay doorashadooda ay hal mar wada noqoto saasay jeclaadeen iyagaana ku heshiiyey waanwaraalina waan ka nahay annaga naftigeenna wax hadda khilaaf aan uga jeedno malaha dadka khilaafka ee sheegaya waxa waaye ma la rabo in been la sheego ma la rabo maamul wanaagsan baa meeshaa ka jira oo daacada oo u siman ummadda oo nin walba maaragtay si maaragtay wadajiraa loogu dhan yahay si wadajiraa maaragtay looga shaqaystaa wax qaldan ma yaalaan laakiin dadka dhahaya baydhabo mucaarad baa ka jira waa dadka dhihi jiray oo kale waa dhihi jiray madaxweyne lafta kareen kursi dhiig lu ku fadhiyaa waxaas waa been abuur waxba kama jiraan kursi dhiig la dad badan baa ku fadhiya lafta gareen kursi dhiig la kuma fadhiyo doorashuu ku yimi xaq ah baydhabo waa la ogyahay afar qof baa ku dhimatay laba qof waxay dhinteen markii muqhtaar la qabanayay dhinteen waa askar bay ahaayeen nin dariishad baa laga soo toogtay xildhibaana oo waxaan ku eedaynaynaa dad dana kale inay ninkaas soo doogteen nin waxaa ku dhegay naqaska oo waxaa maxay ahayto naqaskaa ku dhegay dhugihii luga iyo uun la shiday ayuu ku dhintay xabad kale oo meeshaa ku dhimatay ma jirto mar walba waa maqalnaa warkaas in been la sheegana waa xaaraan in maaragtay ummadda waxaan jirin laga dhaadhacsiina waa been ma fiicna marka waxa waaye maamulkaasayto si cadaaladu ku yimi si cadaaladuna ku dhammaanayaa doorashuna ku dhammaanayaa in laysdoorto doorasho ku yimi haddana ha laysdoorto baan leenahay haddii laysdoorto oo maaragtay cabdicasiis kursiga ma laha lafta garen kursiga isaga ma laha laakiin xildhibaan waxaa aaminsan tahay muddada sanadka ah oo baarlamaanka ay u codeeyeen oo siyaasiyiinta markaasi reer koonfur galbeed badankood ay tilmaamayaan in xaqdarro ay tahay arrintaas ayaa adigu cadaalad u aragtaa anigu cadaalad baan u arkaa maxaan ugu arkaa soo u dhacay baan ogahay madaxweyne lafta garen isagana keensan baan ogahay qabiilkiisana uuna keensan ee xildhibaanada iyo maamulka koonfur galbeed guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada ayaa go-aankaas gaareen ayagaana maaragtay sharcigaas ayagaa saxiixdeen saas darteed aan ugu arkaa inuu cadaalad yahay oo cadaalad ku yahay aada baad u mahadsan tahay
شركات هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسمى يساقيم يدميس بلاران حرموين كإنترنت كا يكاركا كو هذا الكيادي كا أنفع بلاس حرمادة عصوب إيه لباتن إيشان تسنتي وحا لقادقاي أفر بقولو إمبي إيو 8 دقيقو أو كو هذا الكاقودها حالك حرمادة 0.5 كان لقادقاي سيداد بقول إيو كنتون إمبي إيو 6 دقيقو أو كو هذا الكاقودها حرمادة حالك دولار وحا لقادقاي لبا جي بي أو إنترنت داتا بقول دقيقو أو كو هذا الكاقودها إيو كنتون فرين قراليد لبا دولار وحا تكوه لكرتاشن جي بي أو داتا لبا بقول أو دقيقو أو كو هذا الكاقودها إيو بقول فرين قراليد شان دولار وحا تكوه لكرتا لبا يتومن جي بي شان بقول أو دقيقو أو كو هذا الكاقودها إيو بقول إيو كنتون فرين قراليد تومن دولار وحا تكوه لكرتا لبا تن إسداد جي بي أو إنترنت داتا كون دقيقو أو كو هذا الكاقودها لبا دقيقو أو دبدا يسد تح بقول أوفرين قراليطة وقوشو بـ EFC بلاس كاغا حدك تطوب اللباتان يأفر حدك نمبر كا حدك لعكتا أفرقيس أما كاركا كوهادل كا حدك بقول لباتان يليح أفرقيس كدبنا راع تلمامها